mu'asasada Macalin Nuur ayaa ka jawaabtay baaqi ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ahaa in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadka ka soo barakacay gudaha degmada Gurceel. Qaybo ka mid ah dadka ka soo barakacay Gurceel ayaa la gaarsiiyay biyo dhaamis iyo shixnad raashin ah oo ka timid Dr. Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, waxaana uu soo wakiishay qaybta mu'asasada Macalin Nuur ee degmada Gurceel. Macallimiin ka socotay mu'asasada ayaa gaarsiisay dadka barakacayaasha ah oo ku dhibaataysan daafaha degmada Gurceel. Cabdulqaadir Axmed Doore oo ah gudoomiyaha mu'asasada Macalin Nuur qaybta degmada Gurceel ayaa ugu horreyntii ka warbixisay deeqda la soo gaarsiiyay dadkan halka ay ka timid. waxaan halkan u taagannahay dadkii soo barakacay oo dagaaladii Gurceel ku soo barakacay. deeq raashina uu soo dhiibtay mu'asasadu oo u soo dhiibay gudoomiyaha mu'asasadu Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur oo mar walba asoo u taagan inuu u kaalmeeyo dadka barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan iyo agoomaha. maanta waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa dadkii soo barakacay raashin iyo biyo. bartaan waa bar lagu soo barakacay oo dadkii magaalada dagaal ka soo qaxay ay degan yihiin. insha Allah raashinkaana guddoonsiinaynaa. sidoo kale dadka ka faa'iideystay deeqdan ayaa u mahadcelisay mu'asasada. waxaan mahadcelinaynaa mu'asasada Macalin Nuur. waxayna soo gaarsiiyeen cunto, bariis, bur, sonkor, saliid iyo biyo. ayaan uga mahadcelinaynaa mu'asasada Macalin Nuur, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad. meeshan waxaan uga mahadcelinayaa anagoo barakacayaal ah oo ka soo barakacnay magaalada Gurceel ayaa raashin deeqa waxaana soo gaarsiiyay mu'asasada Macalin Nuur, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. waana naga mahadcelinaynaa inuu intuu ka gaaro ummadda Soomaaliyeed barakacayaasha ee dhibaatooday agoomihii barakacayaashii qof kasta hadday makhluuq wax ma wada gaarsiin lama wada gaarsiin karo intii laga gaaro ayuu halka kan khaliifku biyo shub iyo caawinaad ayuu ugu soo deeqay. annaguna wakiil waxaan uga nahay intii Ilaahay u calfo inaan gaarsiino. hadda waxaan leenahay intay gaarto ha ku sabarto Allah u calfo. Farxaan Ahmed Cabdi, TV-ga Universal, Gurceel.